خسارة وين أنا سوق قرت خسارة وين وأوجد ده وحين أنا سانة أبص بلا وح عن وضن ما أنت ملا وح عن حرنا ملا عاو ملا كوه إنه ملا وحن كسر جنا هاي إن بربر كا جريو إن كوبا بأي أما كوبس بلا دب حوجن أو ككعي عفدا أول يرادو جرمسكين كانت رسن تجمع ده وده جر قبل كا بنادر إلا اللي حجوري أيها هل كان إن كوبس بشي إن تدكي هل كان دجناء مرقرة وحي كور هلان دب حوجن أو قبسدي جريو هذا kadibna een bas beeliyay ma jirin een gurmad dhinaca gaadiidka dabdamiska oo halkan ay u soo tagashay in marka hore ay soo gaaraan laakiin dhalinyarada halkan ku nool ayaa waxa ay ku guuleysteen iyo sidoo kale dadka kale ee deegaanka in ay dimiyaan dabkii halkan ka kacay isla markaana ay badbaadiyaan guryaha kale ee ku hareereysna halka dabku uu ka kacay qoysaska halkan deganaa waxay ahaayeen qoysas danyar ah oo iyagu markii hore baa la daala dhacayay dhanka nolosha waxaan haatan la soo diristay xaalad aad u adag oo dhinaca nolosha ma haystaan meel ay caawo ku heydaan ama ay saxdaan markoodii horena waxay ahaayeen dad danyar ah waxana ay gacan ka sugeeyaan dadka deegaanka ee halkan ku sugan iyo dadka kale ee muslimiinta in ay gurmad la soo gaaraan qaar ka mid ah dadkani oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada halkan ka dhacday ee dabku u geystay walaalo anigoo daaskan fadhiyay waxaan ay gabdhahan mara soo ureyso war hooy marbanay soo ureysay miya mara soo ureysay markaas aan ad marada maanta dhashay is maxay markaas waxaan dhahay allo waxa inta ka soo urooy waa istaag istaaga istaaga guriga igu xugo holci iga soo galay holci markaa iga soo galay waxaan maagay galay mobile weenka soo qabso mobile weenka waxaan soo qabsaday holci iga hor maad bas waxaan dhahay allo guriga waa gubtay yar guriga waa gubtay guriga dhaha waa gubtay ar waa gubtay ar waa gubtay dabka inta ka imaano sidee ku soo carra ilmiya la baxnay ilmiya la cararnay anaka waxaan qabana weyna ilmo dabar leena anaka wax noo xarimaanta ilaahay abuurta ma jirto wax kasta waa naga ba'een waa naga basbeeleen marka dhibaataas aan ugu dhacday walaalo khasaare weyn aan soo gaartay khasaare weyn waa ujeedaa waxaan dhan saane u basbeeleen wax aan wadana maanta ma laha wax aan xirana ma laha caaw meel aan ku hoyno ma laha dhibaataas aan ugu dhacday marka qof maanta oo noo soo gargaaray waxaa ka mid ah ilmahan xaafadda dhalinyaradan oo dhan xaafadda noo imaaday iyo dariska intoodana waa noo gurmadeen iyo kaana caawiyeen dariskeenu waa dadka xalaasha ah waaye ii kaana badbaadsiin xaafadan jir maskiinaan lahaa marka gurigan adiga intaanana a ujeedi wallaahi guryaal badanaa meeshaan ku yaalay adi 15 waa dhan oo qolal ah intaasaa ku basbeeshe meesha waxaa ku dhacay dab oo lufilaheen aa ku dhacay un oo meeshan oo fadhiino dad badan eenaha oo guru isla degan aa waxaa aragnay oo mar soo ureys waxaa dhaani maradan soo ureys maxaa waay meeshan maru soo urus ma ognay fiiri unugu oo meeshan istaagnay oo kalkacani aa waxaa aragnay qolkahay aa aragnay kabacad ilmi dhana qaadni banaanka ordni walaa meeshan maanta wixii ku dhacay wax yar ma ahan masiibaanu gaartay alxamdulilah waxaan rabnaa in oo wax nisub waxaanna caabiyomarka sideed saacay barcamal ay ahayd marka laba ciid xaafadana ku kacay adigo dhowr qoysaa deganeed marka dhallinyarada xaafadda maasha allah usoo gurmadeen boqolkiiba boqol marka dhallinyarada xaafaddaa dabka damiyey inkastoo dabdamiska ee gaalka imaadeen marka wax khasaar naf ma jir laakiin hantiyaa ku burburtay dad masaakiina meeshaan deganaayeen dabkani waa adiga koronto le waagta wax kale maka bilaaban koronto lagu shekaystayaan wallaahi adi markaas u mari jiray meeshaan dhowr qoysaa deganaanay sideenta camal guri sii jeeda adiga saddex guri camal ku qiyaasaad laakiin boqolkiiba boqol dhallinyarada xaafadda aad damay dabka gadaale ka imaadeen dabdamiska laakiin waa soo agan mankastoo xaafadda ee taa isku raran meela ka soo galaana waaye marka insha allah waa dadaalnaa iyagana dabkan ayaa dadka halkan ku nool waxa ay inoo sheegeen in markii hore uu ka bilowday koronto zakariya axmed muuse t v-ga Shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.